saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshadu ku kulanto o u qabsaday askari katirsan ciidanka booliska somalilan iyo sidoo kale <noise> ruuxa weynaya oo isku fara saaray magaalada hargeysa intaasi kadib ciidanka booliska somalilan ayaa war qoraal oo lagu baahiyey bogga ciidanka booliska somalilan kaga jawaabay waxaana uu dhignaa sidatan ciidanka booliska somalilan waxa uu bulshadiisa xariirta ah ee wada shaqaynta fiicani ka dhaxayso u bayaaminaya arinta ilaa shalay social mediyaha ku jirta ee askariga gabadha u gacan qaaday in gabadhaasi ay ahayd gabadh itiobiaana oo oromaa wakhtigan orumada dalka waa laga mustaafuriyaa askarigaasi oo shaqadiisa askari ku jira waxa uu bilaabay in uu nin qaba gabadhan askarigu gacanta u qaaday ay qabtaan intaasi kadib gabadha iyo koox kale oo ay wadato ayaa gacanka hadal bilaabay fara saarayna askarigaasi dhibtuna taas ayaa ay ka timi askarigu hawshiisa sida u u waajahay oo khaldanayd awgeed wuu xidhan yahay tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa ciidanka booliska somalilan waxa uu dadweynaha ka codsanaya inay gacan ka siiyaan qabashada dadka sharci darrada ku jooga dalka xariirko sar telefishonka star hargeysa